Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ku so do ala channel ken melol badun ka jogti wa in salam ya maanta ma hasame sanayna smoothie ama juice adi aad u fiican adi aad na wahtar u leh oo jirkaaga nafaqeynaya masha allah juice ka saddex shay ku kooban yahay cambo iyo caano iyo timir waaye masha allah waa ogtihiin aanaha calcium badan u leeyahay cambaha iyo timirtana masha allah wax badan aad aad faa'iido u leh ku jiraan waxay sidoo leeyihiin vitamin c vitamin a vitamin k vitamin b6 waxaas dhan ay leeyihiin iyo potassium iyo magnesium iron protein masha allah caadi ma ahan soo wax badan inta aan sheegi iyo inta aan sheegina ka badan masha allah waxaa laga faa'iideysto timirta iyo cambaha iyo caanaha guri walba yaalaan masha allah meel weynay ma jirto soo haddaa rabtin oo juuska haddaa rabin oo cambaha ama haddaa iska rabin waxaas ku darsan kartaa caanaha iyo timirta kaliya masha allah caadi ma ahan oo cambaha ama haddaa smoothigan waxa aad iyo aad u anfaci kara sida caruurta yar jirkoodu dhisa dhiigooda masha allah u soo nuuriya kaliino ka dhiga skinkooda maxaa kaleeto hooyada uurka la camaleeto ama hooyada nuujinayso xoog badan u siinaya iyo jirkooda masha allah nutritious badana ku buuxdo marka waa ka laga faa'iideysto timirta sideedaba waxaa shiidaysa dhan ku darso sida juusiska dhan aad shiidays ku darso sidaad uga maaranto sokorta waayo sokorta ma fiicna saas marka sidaa sokorta ugu maarami laheede juiska hadaa marba ku darsato timir ma u baahnidid macaan kaleeto ok juiska saasaan kusoo shiiday marka haddaa rabto galaaskaad iska qaado iska cab haddaad rabtona wax inaad qurxiso ama macnayso saas camaleeto samayn kartaa shokolaatadaasaan ku dhex dadaadiyay galaaska then juiska le kor ugu shuba marka saasna waa yeeli kartaa okay hadda cambo si yar loo soo jarjaray aan kor kasoo saaraya adiga waxba ha raadinin waxaan optional la waaye soo wax yar qurux qurux la yeelaya intaas waaye marka insha allah waxa laga faa'iideysto haddana waxaa gudigalaynaa asharkeen labaad maxaa waaye keeg aan ka helay oo caadi ahayn maasha allah asagana waan ka helay waa idinkaga faa'iideynayaa daawasho wacan okay hadda keegaa diyaarsanaynaa waa kaa saabacadaas noogu jiraa meeshuu ku qoran yahay si oo u isticmaalayso u samaysan karto waa kaa hadda waxaa ku qoran caano ama biyo ku darso intaas le waaye waxay kale asaa wadto wax kale ku daraysid malahan ana hadda caanahan ku qasaya soo caanahana waa qiyaasa la rabaa hadda waxaa waaye koob oo waxyar dhiman waaye kaas waxaa ku daraysid intaas waaye soo hadda camaleeto helidaan camaleeto oo meel la baxaa jirin oo dukaamiyaha iyo waxaas adeega jirin marka haddii oo alaabaha badan ku yaalin oo adeeg adeega marka haddaad degdegsan tahay oo waxna samayn rabto asariyin iska samayn rabto aadi aaday ku canfacaysaa soo waa ka wax kale kuma darin caanahii yar aan ku qasay intaas lay noqonaysaa marka lixaba camalay noqonaysaa intaas marka waa kana adeeg hadduu ku aalin ama haddaad degdegsan tahay aadi aaday ku anfacaysaa marka supermarket any supermarket way ku jirtaa I believe soo waa ka faa'iideysan kartaa waa ka
uqiyaaso ha ku buuxin hal habale qiyaas oo shibsidaas ku gaargaarsan lahayday lix haba ku qoran tahay lix haba ka dhigaysa saxankaas camal lix haba waaye soo saas ugu wadaysa saas le foornada toos u geey marka insha allah waa isku soo noqonaynaa maasha allah saasay kusoo baxday guduuday noqotay kor waa ujeediin gudaheedna maasha allah suuf suuf waaye dhadhankana ma laga sheekeyn karo waaka hadee kor waxaa uga buufinayaa kriimka oo loogu talagalay keega ama mamacaanka waaka insha allah videogan haddaa ka hesheen like share iyo comment wax kasta ilaawina insha allah saxaaba kusoo dhawaada channelkayga mar labaad mar saddexaad idinka dhan soo dhawaada intay ku xiran tihiin waa idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.